markasto aad isku maqan tihiin waa la idinku maqan yahay si kasto aad idinku isugu muuqataan cadawgiinu idinka uun baa u muuqda gobolkaas budlaan hooyadii bay ahayd federaalka halkii aqaliga ay ahayd halkii guurtida ay ahayd halkii garaadada ay ahayd halkii salaadiinta ay ahayd halkii ismada ay ahayd lama garaysanayo maanta iyadoo intiba dhoobay yihiin daasiyaasiin kooban ay xabad isku afuufayaan isma ayan diideen isma ayan dooxdeen oo isma ayan dubateen danteedaysan garanayn bismillaahir rahmaan rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli kliibkan waxaynu ku eegaynaa dhaxaynu sool saxariirka haysta iyo diritii dagaalka ka socda ka hadalay bal maanta waxaanu duceynaynaa kliibkan kaga hadlaynaa xaaladda ka cusboonaatay garowe sida aynu ognahay guud ahaan geyga Soomaaliyeed waa isku duruuf waa isku dad waa isku dal shan gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeena mid walba xaalad cakiran baa ka jirta horey waxaynu ogeyn Gado waxaynu ogeyn Baraawe waxaynu ogeyn Hiiraan waxaynu ogeyn Sool saakan waxa ku soo biiray Garoowe waxaan leenahay arrintaas waa nasiib darro geyga Soomaaliyeed oo dhan haysata wax laga fursan kareeyay ama laga baaqsan kareeyayna ninkii gar daran la dhowrto waa waxa maalinba meel dab uga qiiqayo Cabdullaahi Suldaan Timac adeeb baa laga hayaa Allah uu naxariistay dab markuu baqtiyo meel kale adagub ka qiiqa markii xaaladi degtaba meel kale ay ka fudkudinaysaa oo xaaladi ka abuurmaysaa waxaan leenahay marka hore ummada Soomaaliyeed aan u ducayno dadka deegaanka ku sugan shacabka kelmad baan dhahaynaa siyaasiyiinta meesha ku dagaalamaysana kelmad baan oranaynaa marka hore guud ahaan dadka deegaanada ku nool ama reer Puntland oo dhan marka la isku daro aqli ay ku kala hagaan may waayin siyaasiyiintuna waxaan filayaa inaysan dadaalo boqolkiiba boqol oo la isku dayay in lagu kala bareejiyo ama lagu kala baajiyo aysan helin laakiin qaladka koobaad iyo kalabaad iyo saddexaadba waxaa la siyaasiyiinta meesha ku dagaalamaya hadda ka horna Puntland gudaheeda intii uu madaxweynaha hadda xilka hayaa Saciid Cabdullaahi dana xilka hayeena ay boosaaso ka dhacday tan oo kale dadka marka shacabka ah mid baa la gudboon siyaasiyiintu waa nin kursi doonaya iyo nin kursi ku fadhiya oo raba inuu sii adkaysto midna dan uma hayo bil xaqiiqata bil saraaxa marka loo hadlo waa asaas ninka kursi ku fadhiya wuxuu rabaa inuu sii fadhiyo ninka banaanka taagana wuxuu rabaa inuu ku fadhiisto marka waxaa meesha ka baxaya dantii shacabka iyo dantii ummada meesha ku lumaysa Soomaalida waxay ku maamadaa hadii laba dibi dirirto cawskii dhexdooda ku jiray baa burbura haddii laba siyaasi isu muuqdaan oo tooshka iyagu isku ifinayaan dantii bulshada iyo shacabka meesha ku lumaysa shacabku iyaga xaqla ah iyaga kan oran kara war kuma rabno kan oran kara kuma rabno nadaa laakiin shacabku hadduu halkiisa gabo tan oo kale ku dhacaysa meeshu doonaba ha joogo garowo kaliya maah meel kasta oo siyaasi Soomaaliyeed ay isku maandhaafsan yihiin xaaladda siyaasadda mid walba wuxuu rabaa xilkaas ama ha kororsado ama ha sii fadhiyo ama hadda ha ku fadhiisto xil uma la raadinayo xaqiiqadu waa saas nin walba wuxuu doonaa ku marmarsoodo kanaan qabanayaa iyo kanaan horey u qabtay iyo waxaan qaban doonaa iyo waxa xaq iga dhig xaqiiqada marka la isula daadago waa intaas ninka ku fadhiyaana inuu fadhiyo rabaa ka banaanka taagana inuu ku fariisto rabaa marka waxaan oran lahayn nin abwaana waxa laga hayaa isma ayan diideen isma ayan dooxdeen oo isma ayan dubateen danteedaysan garanayn marka horta dadku dantooda garan lahaayeen ismay dileen ismay dooxdeen oo ismay dubteen dadka shacabka Garoowe ee saaka ku waabaristay colaada iyo xabada laga dul riday ee aan shacabku ishaynin ee aan beeluhu ishaynin ee dadku oo wax ka dhaxeeya dhiigga dhaqan jirin ee siyaasiyiintu goobahoodii iyo ganacsigoodii iyo danahoodii iyo jidadkii ka xireen waxaan leeyahay xaaladdaas waxay u baahan tahay shacabku inuu iska qabto kana hortago wixii dhacayna aan waxba lagu darin runtii waa walwal iyo walbahaar dhig kasta oo maqashay oo Soomaaliyeed oo wanaagga Soomaaliyeed jecel iyo wanaagga Puntland jecel iyo wanaagga gobollada jecel ay runtii ka damqanaysa kana naxayso waayo space colaadeed oo kale oo Soomaali dhexdeeda ku soo kordha maanta looma baahnayn gobolkaas Puntland hooyadii bay ahayd federaalka halkii aqaliga ay ahayd halkii guurtida ay ahayd halkii garaadada ay ahayd halkii salaadiinta ay ahayd halkii ismada ay ahayd lama garaysanayo maanta iyadoo intiba dhoobay yihiin daasiyaasiin kooban ay xabad isku afuufayaan arintaas waxaan leenahay wax la garaysan karo iyo wax la qaadan karo midna maaha reer Garoowe gaar ahaan reer Puntland gaar ahaan reer Garoowe aqaligu inuu shaqeeyo
هوشاسنا هلك أي مرس لغو حكيو عقلينا وسي سليم أشقي فعلنا لغو درو هدي عقلو انتو شقي قدارنا لفريستو وحبا ممر الدلو لكن عقلو هدي لغا شقي سيو لغونا درو إن علادة لدميو سياسيين تنا نوال بميل لفريسيو دانتا ديگان كي إيا دالكنا لغا أرميو والا أغودة شعبكم مركا وحان لايه إذنكا حقلا إذنكا دمانايا إذنكا داوعمايا إذنكا براكعايا إذنكا غنعسيين إيا دنهين إذنكا حرينيين إذنكا حلميين شعبكو إيو ضياش الدقانكو أو أهرنتي اللف دبرو أقب الله داسي هاوشان قعنبرا هكو قبتين تا انتستان شعبكو داهي سياسيك هالبان داهي ننكا كرسيك كفر ديا إذن كدا دي محو حكوميا شعبكو حكوميا إلايا محو هرتا حكوميا سمع ديبو كو حكوميا وچيبو كو حكومي ربا ninka banaanka jooga ee kursiga madaxnimo raadinaya ma xinjir iyo dhig buu rabaa inuu ku soo fuulo iyo xukumi doona markuu dhig ku soo fuulo ee dadkii laayo ilaa kursiga waxaa lagu tagaa credit iyo sharaf baa lagu tagaa waxaa lagu tagaa wax aad soo qabatay iyo taariikh aad dhigtay baa dadka lagu soo jiitaa lagu dooran kara laakiin hadii baa garoonkaagu noqdo geedi xinjirale iyo dhig noqdo maxaa lagu dooranaya horta maxaa lagu falayaa wax ku dhiibanay ما أنت هدينا نلاقي كده هيا، وحن ملاينا يا إنا تلاذو كه أستي، أي سوي هلي سو عقل جوينا سنكل منه أي جرن لا أي إنا جرن لا أي إنه ملاين ما يريد عن كه الله، لكن وحاشرة سفير سشو، قب قب دافي بين لبا قبيل قرن كوي دانو نبالغ شال، هدي ماشي إس قب داف يسمان داف شرو، أو نينكو وح ماشي يا لا وسم أمو قن نينك يحني يتابض أمو غلا ولا إذا هدي السنية تعبش يهبل هبل أم وقضه هدي اللي بهبل اسم وقضان ولقو ولقو قرن شباي أرنت سبحان الله لها بالله عليكم وحيل إذن كبرت معها إن إذن كحال لها جيجا الصومالية كتاعن لحد حادثان بيا هيد جروا وهذا جيدون في لذا الصومالية فريمها وجي مني الصومالية وكتر سنت هاي إن ساداشي في الصومالية لقى سادة لني أي عداته وأرنا الله قرن حوي رنتي واد بين أيسين عمرك دورة شد بدي عيسى واد بين أيسين لكن ساكن أدخل ما يسان لو ما فدي مل لو فدي يمدرير جرو ولا قفل لي يمدرير بطل ولا قفل لي من معها بالله عليكم محن ورا الله هاي تاير ترى ده كوبن رير جرو رير بطل أنو شخصياتك دريته قامين يهبل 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 بالله يقناي فرتنا هلا قفيقو نينك السنميسك وده هذا الكهلوس وفريسيو وح فدي لغو حلين كرو قري أفكين لغو حليا حرام وح فدي لغو حلين كرو أدقن كحلين كران والسياسيين تي هرا حلين كران حلال كسوق بتي أو كوا سياسة كفر يست بض فرها بدن حلين كران دقن كحلين كرو جرادة كلا اسمه ذا كلا رير بطلان مشي دونا نمصول هتشوجنا ومل كلا هتشوجنا أي حلين كران ساملي ده سياسة حلين كرتو إن قري عاردي لغو راديو وعدو كفرحين تيسا خير بطلان نمروك تيساوي خير بطلان يرير اس اس سي واسكو قبر عيهن بالحقيقة واسكو قبر عيهن واسكو الظروف واسكو الدد واسكو الديغان علاد هوري باسار ريد رير الددك الديغان كاد ديغن علاد الصول باسار ريد او اي اهل ايهين او قيس ايهين او حكت ايهين او دفاع ايدا اينو اقنها والله سعانو دلدوميي ساك إن جرو ولا قد لقد دير رأو للدميو وح عقلك وكيني كرم معها وح لقط كيسن كرم معها أو تلاس عانو عدو كسو دولة بالدمية تنا إني نقعمه نكود منا عقل قال ما وح لين آخر سنة يوم ما بالله عليكم حرام لها من كوا ذا ياشا كوا حلك هيا أما بارا من هالنقدين أما ما ذا حدا كله هالنقطة هي كوا حلك الدنيا يلا بضبه هذا واحد دميسان وليك دادسان عدنا حكومي ميسان وقاعد ديك ماشان لغو ما كيو لغو ما فولي كرو سمعات إيا شرف با لغو فولاي ديك لغو ما فولو انتا وحان ران لها دادك ديگان كاس إساكا دير تيري كل احمرتي او رنتي مناسبة إنين ادعينو إلهي إنين كبرينو وحي دعي إنا وحكا دن بيادعين حالة دانا النبض لغو سوافتر إيا إسفهن علا دي ما چرتو علا ودنا ما چرتو إسفهن در را چرتي إسفهن در را ديا تيا حال اسمتا الله كردigo وايو حان اقنهي انتا يار إساكا لمغلي إن عدو بضاني oo hargeysa u badan iyo qooyi galbeed ay maanta ku farxayaan oo aad ogtihiin muusa biixi daraad hanjabaad soo hanjabay
ninka garow ku soo socdo hadaa garow adiga isku dagaasho ninka hargeysa iyo boorama jooga iyo gabiley ninka jooga eela iyo cadan ku soo socdo oo xaafad baaleed garow ah hadaa garow gudaha isku qabsato inuu iska soo daadago karinta kaaga soo dhaco dhoodidan kaaga soo dhaca waxba ugu jirto markasto aad isku maqan tihiin waa la idinku maqan yahay si kasto aad idinku isugu muuqataan cadawgiinu idinka unba u muuqda isu muuqashadiinu waa faa'iidadii aad ku jabi lahayd ee cadaw idinkaga faa'iideysan lahaa idinkana waa qasaarihiin iyo murugtiin billaahi calaykum waxaan malaynayaa hal doorka iyo dadka caqliga oo saaxiibka ahay inaysan garan lahayn inta aan sheegay laakiin inta mindida daabka haysaa ama way garan la'dahay oo shaydaan baa wax u qurxiyay ama way garanaysaaye way isindha tiraysaa billaahi calaykum colaad inta sool ka jirtaa inoogu filan culays intaasa inoogu filan cadow iyo dirir iyo dagaalkaa inagu soo duulay baa inoogu filan reer garow waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo hadaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh haddii aad ku nooshahay nairobi waxa aan idiin wadnaa abka tagaa sida casriga ee faras moogtaa inaad helayso 200 oo shilinka kenya islamarka aad la soo degto abka faras lacagtan waa faras miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka waxa aadna ka dhigan kartaa internet sidoo kale waxaad ku shuban kartaa mpesa waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega faras miles faras miles waa dhibca u dhigma lacag ahaan taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida onlineka ah ee faras boqolka faras miles waxaa u dhigmaa 100 shilinka kenya faa'iidayso oo aruurso faras miles